tahay allah i wanaajiyo abuur wacan iga dhigo ilmihii nebi aadam iyo ubadkii xawaan ahoo abtiris baan leeyahay anoo isagoo kala axadka i xaqirahaye i hayb soocaaye ee in aanan lahayn aniga oogada iga saarayow afkaar jaahiliyahoo aqliga uu diidayo anaaniya lama rabee inaan kaa liito ood adigu iga fiican tahay aayaadka qur-aanka iyo axaadiistaba ka keen inaan kaa liito ood adigu iga fiican tahay aayaadka qur-aanka iyo axaadiistaba ka keen ogow isla weynankuna ibliis waa kii dhunsho oo isagoo jannadii ku jira awoodda intuu isbiday ilaahay la dooday oo iridda laga saaray oo albaabadii laga xidhay ilaah qof rumaysan iyo udgoonow rasuulkii oo ashahaadanahayo oogaaya salaadaho islaama ayaan ahaa anoon ka itaal yarayn aqoonna in doora dheer axadka i faquuqaye ummadda iga saarayow anoon ka itaal yarayn aqoonna in doora dheer axadka i faquuqayo ummadda iga saarayo isirka igu caayayow isirka igu caayayow afkaa qoyan loo hadliyo erayo deelqaafaho ijaafaa lama rabee eed weyn baad iga gashay ayaanta qiyaamo iyo intaan aakhiro la tegin allow yaa kugu yaraa istaqfurulayso oo ilaahay u toobadkeen ogow warrooy ogow ogow isla weynankuna ibliis waa kii dhunsho oo isagoo jannadii ku jira awoodda intuu isbiday ilaahay la dooday oo iridda laga saaray oo albaabada laga xidhay toobadkeenku shuruudo ayuu leeyahay shuruudaha toobadkeenku waa afar shardi weeye qodobka koowaad waa inay go'aan ay kaa tahay dembiga asagaa inaada mar dambe u laaban ay kaa go'an tahay qodobka labaad waxa weeye inaa ka shallaydid aa ka shallaydid dembigii aad samaysay waana ka shallaayaynaa qodobka saddexaad waxa weeye inaad dembigii faraha kala baxdid ee aada weli ku sii jirin kan afraad waxa weeye waxa la yidhaahdo radulmadaalim xaqunaas wuxuu adan yihiin qofka waa inaad xaqiisii u celisaa ama aad toobadkeen iyo cafis aa weydiisataa